kulankan ducada iyo quraan akhriska ayaa loo dhigay allah uu naxariistay marxuum samafale xasan maxamed yelaxo oo ahaa gudoomiyihii ugu horeeyay ee degmada dayniile isla markaana ka shaqeeyay sidii loo deegaameyn lahaa iyo saaxiibkiisa oo ahaa agaasimo ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha qaybta galmudug cabdirashiid cali faarax kuwaasi oo ku wada geeriyooday weerarkii 19-kii bishan lagu ekeeyey hoteelka xayaad ee magaalada muqdisho kulankan ducada ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka galmudug xubno ka socday maamulka gobolka banaadir saaxiibada marxuumiinta dadkii ay soo wada shaqeeyeen culimaa uddiin iyo eheladooda ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay laba walaalo ah oo la dhashay labada marxuum ee kulanka ducada iyo qur-aan akhriska loo qabtay horta hore waa naga baxay cadabna waa helay ilaahay u naxariisto waxa badan kusoo koobi kara male waxaa samcaa yalaxo saaxiibkiisan waxa waaye saaxiib adduunya saaxiib aakhira allah ka dhigay ilaahay labadoodu maartay agor beero wax kaloo ku diri kara male waa intaas ma dhaafsi karo waxaan alla ugu baryeenaa qabrigooda ilaahay inuu waasiciyo ummadda soomaaliyeedna sabar iyo maalah ka siiyo gaar ahaan ehelka maanta u qabanaya qur-aan akhriska ilaahayna u aqbalo anagoo ku hadlaya afka galmudug ah wasiir ku-xigeenka faafinta galmudug sababaha weliba oo markii ugu dambeysay xilkiisa uga tegay waxaa ka mid ahayd barnaamij degmadan laga qabanayay oo markaas uu arkayay inaysan degmada anfacaynin uu diiday darteed uga tegay degmada markii ugu dambeysay kadib ilaa up to now degmada dadka ku xiran oo degmada la shaqeeya oo horumarkeeda iyo samafalkeeda iyo ka shaqeeya u ahaa ama ha ahaato dhanka waxbarashada ama ha ahaato dhanka caafimaadka ama ha ahaato dhan kasta oo adeegyada qaybahooda kala duwan ee bulshada runtii aniga si gaara waxa u ahaay aabbahii labaadoo u ahaa qofkii degmada ugu horreeyo shaqada ee bara degmada isagoo ahaa إنا لله وإنا إليه راجعون إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى دمان وحن تعسينا أمة الصوماليات كبح ذي كعنتي حق درضا أحيد أي كدع ذي جمع ذي دويد هوتيل الحياة وحن ليه دمانتين انت دمتين الله محرستو انت داو عنتنا الله بوغا بيو intii dhimata dadkii ay ka tageen sabar iyo iimaan allah ka siiyo maalin kasta ha loora dhinto dhimasho waa loo wada joogaa laakiin maalin kasta inaan dhaxnaa allaha u naxariisto way wanaagsan tahay qofta muslimkaana ilaahay naxariis waa looga tuugaa laakiin soomaalidu waxay tiraahdaa biyo intayna kugu imaan ayaa layska muusaa maalin kasto allah u naxariisto waan leenahay laakiin inaan ka hor tagnaa cadowgaas allah nagu dugo soomaalina allah u soo jeediyay inay ka hor tagto waa inaa ilii raajicuun waxaan leenahay allah u naxariisto intaa ku dhimatay hotel xayaad dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay tacsidaas ayaa u taalo inta dhaawacyaasha waxaan leenahay ilaahay ha caafiyo caafimaad degdeg ilaahay ha siiyo waxaan halkan maanta isugu imaanay mu imaanin farxad iyo damaashad mu imaanin waxaan u maanay dadka marxuumiinta meeshan ku shahiiday adeerkii xasan yelaxo iyo adeer cabdirashiid waxay ka mid ahaayeen nimanka ugu furfurcoon nabadoonnada beeshay ahaayeen marka waxaa leenahay ilaahay aa naxariisto janaday firdos ilaahay ka waraabiyo si gaar waxaa halkan ugu tacsiinayaa reer xasan yelaxo iyo reer faarax oo ku shahiiday dhammaantiina waxaa leenahay haddaanaan ummadda soomaaliyeed inaan ugu duceyno mar walba muhiim ah kule waxay ka mid ahayn dadkii wadada degmada dayniile oo maanta laamiya oo loo dhisay wuxuu ka mid ah nabadoonkii kasoo shaqeeyay uu ka mid ah xasiil xow wuxuu ka mid ahay maamulka degmada dayniile haddana wuxuu ka sii madahay xildhibaanadii hore ee maamulka galmudug haddana wuxuu sii ahay nabadoon guud marka iyadoo saasi nasiibkaas uu leeyahay maanta uu naga shahiiday waxaa leenahay ilaahay u naxariisto cabdirashiid wuxuu ka mid ahay taliye xigeenkii immigrationka maamul goboleedka galmudug asi shaqo fiican uu soo hayay waddankiisa uu shaqeeyahay markuu naga shiiday marka waxaa leenahay samar iimaan allah naga siiyo dabcan annagoo dhan ayuu naga geeriyooday gaar ahaan ahalka iyo bulshada reer dayniile aada ayaan ugu tacsiinayaa murugadan waa la qaybsanayaa ugu dambeyn dadkii ka soo qayb galay kulanka ducada
ayaa labada marxuum u akhriyay quraanka kariimka iyaga oo u duceeyay weerarkii hoteelka xayaad oo qaatay saacado badan ayaa waxa ku nafwaayay tiro dad ah oo ka badan 20 ruux halka dhaawacuna uu si cagacagayay in ka badan 100 ruux زكريا أحمد موسى تي في كشبلة مقدشو شركة هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha